safiirka Soomaaliland oo qaabilsan dalka UK ayaan Mahamud oo wareysi gaar ah siisay televisionka caalamiga ah ee ITV ayaa si qiiro leh uga hadashay xaaladda daran ee ka jirta deegaanada Soomaaliland iyada oo ka codsatay in bulshada caalamku ka soo gaadho xaaladda macluusha ah ee uu dalka qarka u saaran yahay wareysiga safiirka ayaan Mahamud ayaa u dhignaa sidan The UK is one of the big donors of support to Somaliland. Is it enough? We should not wait that people die. We know this was coming. The signs were already in November. And we are in March. It's 4 months. Dowladda UK waa mid ka mid ah deeq-bixiyeyaasha ugu waaweyn ee taageera Somaliland. Taageeradaasi ma tahay mid ku filan. People lost all their animals. Now people are starting to die. And only imagine. Safiirka ayaa ku jawaabtay, ma ahan in runtii la sugo ilaa inta ay dadku dhimanayaan. Bulshada caalamkuna way ka warqabeen arrintan. We need also plans for how they that's nothing. Waxa kaliya ee aan oolan lahaa imika waxa weeyaan waqtiga waa uu iskuraya maalin kasta iyo saacad kastaba waa mid xisaabsan xoolihii imika waa ay dhammaadeen dadkii ayaa bilaabmay inay dhintaan lama sugi karo intaas in ka badan xaaladdu waa mid faraha kasii baxaysa Safiirka Soomaaliland u qaabilsan dalka UK ayaa gabagabadii u dirtay bulshada caalamka iyo dowladda UK inay soo gaadhsiiyaan mucaawinooyin wax laga qabanayo xaaladda ba'an ee abaareed ee ka jirta dalka.